dawladda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dib u dhac weyn uu ku yimid shirkii Jubooyinka ee lagu waday bishan Oktoobar 5-teeda in uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Warkaasi waxa ay noo faahfaahin soo magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyahayaga Nimcad Maxamed Bashiir. Afayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiwali oo shir jiraayid ku qabtay xarunta looga arimiyo xukuumadda Federaalka ayaa ka warbixiyay kulanka iswareysiga xukuumadda kaasi oo raisul wasaaraha iyo wasiiradiisu ay isku weydaarsadaan waxyaabihii xukuumadda u qabsomay toddobaadkii la soo dhaafay. Waxaana afayeenka uu sheegay in kulanka oo intiisa badan warbixin looga dhageystay raisul wasaaraha iyo wasiirada ay ka mid ahaayeen gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha, dhanka kale lagu go'aamiyay in dib loo dhigo shirkii dib u heshiisiinta Jubooyinka oo hore xukuumaddu ay u iclaamisay in wajigiisa koobaad uu 5-ta bishan ka furmi doono magaalada Muqdisho. Waxyaabaha shirka golaha wasiirada maanta lagu go'aamiyey waxaa ka mid ah in dib loo dhigay shirkii dib u heshiisiinta Jubooyinka. Shirkaasi waxaa la qaban doonaa 12-ka bisha Oktoobar. Inta ka horeysana waxaa loo diyaar garoobi doonaa guud ahaan qabanqaabada shirkaasi guud ee dib u heshiisiinta iyo dabcan ka soo qaybgalka wufuudda kala duwan iyo sidii shirkaasi uu u dhici lahaa oo maaragtay laga sii shaqayn doono. Kulankan dib in loo dhigo maaha macnaheeda inuu muujinayo in khilaaf uu jiro. Waxa dib loogu dhigo waxay tahay sidii diyaar garowgu waxaa loogu sameyn lahaa Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta la rabo in dadka Soomaalida ay dhex marto. Waxaana dabcan lagu qaban doonaa magaalada Muqdisho. Qayb ka mid ah heshiiskii magaalada Addis Ababa ayayna ahayd in shirkaasi dib u heshiisiinta magaalada Muqdisho lagu qabto, dadka Soomaaliyeedna ay halkaasi isugu yimaadaan oo sida ay u noolaan doonaan iyo sida loogu baahan yahay inay soo cafiyaan ay ahmiyad gaar ah ugu yeelan doonto. Inkastoo xukuumadda Federaalku ay cilado farsamo ku sheegtay go'aanka dib u dhigista shirkii dhammaystirka heshiiskii Addis Ababa ku dhexmaray, dowladda Federaalka iyo maamulka Jubbaland oo lagu waday in wajigiisa koobaad uu 5-ta bishan ka furmo magaalada Muqdisho ayaa dhanka kale waxaa dadka qaar ay u sababaynayaan dib u dhac ku yimid shirka, khilaaf horle oo soo kala dhexgalay dowladda Federaalka iyo maamulka Jubo oo iyagu hore u shaaciyey inaysan ka qaybgeli doonin shirka ay dowladdu iclaamisay. Nimcad Maxamed Bashiir, Soomaali Journal, magaalada Muqdisho.